الجبني ميلا صلقيان قبصرني نمك وان نافين برع محاسو جزار مركا غير بعوي فرنتنا اللي جالس فرنت وقانا اللي جالس غير بعوي حاسو جزار أنا ما قرني وركوس كل سو سوقار غير عير قابوي إذن كنا نمك هرتي إلا دجن عوي موسى مقرس أي هيجدو أي دي ربطين سكين درتو كفو قاعد وحنا الله يذكر ربعه إن أشد جوية سميسان جوارد داس ما أنت إذا صور لافتي مرض دم بي يعني إذا صور لافين وإحنا بطل هذا المشي وتنا بدي واحد شيء يسكر مننا مركا وحوي وحوي وحب بلام هي هي جود قرشة بلام بس وحوي إن إيمكا وحي ربان قرشة وجو إن ربان بني دي شيء إيمكا بقى لها رجيس عاور لو قف بالوقف دوبتي وحل الربا إن قف والب ولو جش كسينو عيدا ككبير يو أما سكالها أما تلياها أوليسلي أوليسلي نكن عيدا كوكو بيرا يعني لاف دوماني مركز تراكيشو حان لايه هاي بياشا كسو تشيدا وركل يبو لغو عف دوماني ميل بلغو جيسان يهي انتا ميلاها عد كل من لحيد كاليو هلغن كا كل مو عف دوبا بلامي ولما نوكي سراكيشا هاي لغشا كسنا يرد نوال لاف دوماني قاروه اللي الدلي ويو موسي قفولا وغير كاسو دلبا وحاوي وقف ومقرسها وعدو يسكد لي بواركا عدو يسكد لي بواركا قف ولو غيرك ودي له عدو كسو سعود دي له ويسد لي بربا مركا واحد يشيغيا افضوب كاسا كبلامي عير غابا وا كجرا برعنا وا كبلاميا سراكيشو مركا وحان ليهي انتا لو افضوبان او ابارس لو غيسد يا غبيلي ادغو قوريغا قادو بخو جبدو تك هدي انا ميشا غاري كرينا أجاك سميسو لفيس كايا نقضو هاوشا دانا ديارسو هاوشا دانا ديارسو وني مكان وير وين لغو سميا إن أرين تنو حالا غربا إن أي لحظة قول بكا بلامتو إن سول ويكا بلامتي إن ني مكاس سول ويكا بلامتي وواد دي مقرس الله سعانات كسعوتا هرقيسنا قعن لباح ما هدي قعن لباح يكا بلامتي قعن لباح يهرقيس أدبس قدويهين وين لغا بلابا بربرا een meelaha miimka ino barbara ayaa kamida oo dekedda magaran saay meesha la isku dagaalayo dagaalka ugu badan oo dhaxmaray waxa weeye waa barbara waa first strategic point dekedda cida maamulkeeda qabata ayuu ba mar walba guuleysanaysa halka hadda hubki baa laga soo dajinaya wixii dhama laga soo dajinaya cuntadii baa laga soo dajinaya saadkii baa laga soo dajinaya marka dekeddu waa aniga muhiim waxa weeye waa strategic point aad weyn dekedda waa lagu raqansadaa een hargeysa oo iyadana muhiim ah madaarada iyo dhamaan meelaha ganacsiga dhan iyo meelaha kale marka waxaan idin sheegayaa dadkan halkan fariinta ugu diray waxaan leeyahay kor isu qaada koray kor isu qaada waya qodobka kale xogta aan la wadaagay waxa kamida xogtu caawa waa badan tahay een waxa weeye waxa kamida kaadoonka shacabka oo sheegay in dhamaan ay kacaan reerka lagaga yimid een gooc cadde ayaan waxa ku noqonaya gooc cadde markii hore waxa joogay reer dhowr reer baa joogay meesha gooc cadde een muuse waxa uu go'aansaday inuu magaran saayay gooc cadde uu farinta inuu faranta banayo raba oo isagu ciidankiisa iyo waxa reerkiisa ah waxa reerkiisa inuu hargeysa iyo halka geeyo raba uu ku difaaco hargeysa waayo muuse isaga dee fadhuuma yaalay imika fadhuuma yaalo oo difaac baa dee meelo farama badan baa ku furmay marka wuxuu rabaa sidu faramahaas ugu guuleysto ama iskaga difaaco ayuu wuxuu rabaa inuu berbera magarasahay ciidan geeyo si dekedda u ilaaliyaan wuxuu rabaa hargeysana ciidanka joogay aad baa u yiriihiin inuu ku aanu xoojiyo hargeysa joogana uu rabaa waa sababaha uu ciidankiisa ugala baxay meesha hal reer baa looga tagay waa reerka barjocdo iyo dhowr reerihii kale oo aan badnayn reeraha kale ma kuwa badna laakiin reerka iyagu full majority u jooga meesha waa reerkaas marka waxaa leeyahay dhulba hanti ama harti meeshan gooc cadde weerarkiina waa inaad dee laba jibaartaan ogaataanna buu hoodle nimankii magaraasaa reer buu hoodle reer hagar idinkuna halkii qorilugad ka bilaaba qorilugad faramaha badiya dagaalku
marka faranta la badiyo ayuu magaran saayay ayuu saameyn yeelanay nimankii reer buu hoole wayna qurulugad ko du fariistan qurulugad wayna imaadaan halkan go'j cadda waan la galaa waa dhowr jeel laga galaa halkan qurulugadna wayna la galaa gacan libaax waan naga ku jirnaa iyo Hargeysa iyo Boorami iyo magaran saayay waxaan jeedaa Berbera ciidanka inta kalena waa soo geeyna marka waxa la rabaa in halganka aan wada wadnaa la rabaa ma fahantid oo idinku la daas ka kacsan ninkan anaguna aan magaran saayay ku joogsanoon meeshan la wareegna gabigeeda madaxtooyadan waxaan idin sheegayaa dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa halgankaas waa inay ka qayb gashaan qurbajoogtu waa inay lacagta dirtaa qofkan halganka maanta ka qayb gelini qof fulaya weeyaan oo doqona wax kaloo magaran saa xal kaloo lahayaana ma jirto solution kaloo lahayaana ma jirto meesha 2030 sano ayaad sugeysa kursigaas cid ku ogolna ma jirto cid wax ku ogolna ma jirto walaa xisbi cid walaa wadani walaa waxaan cid loo geliyo ma jirto hadaba khayr ka tahay cid ku ogolna ma jirto markaas yaan la isku daalinin doorasho iyo xisbiyadan mucaaradka annagu adeer cid ay matalaan garamayno cirana ma naqaano faysal ma naqaano qof kale ma naqaano jabhadaas annaga oo fureen ba madaxweynayaga ah oo fureen wuxuu yiraahdaa ba dhageysanayna qof kale oo urba iyo xisbiga la furaya iyo doorasho meeshan doorasho kama suurtagalayso komishinka Muusa gacanta ku haysta maxkamaddii sare isaga gacanta ku haysta allahumma salli ala maxamed dhammaan guurtidii salaan munaafiq baa u jooga meeshan kale kaahin yuhuud baa u jooga muuse yuhuud baa jooga war waxaan meesha jooga wax doorasho qabanaya maaha meeshanna inay ka tagaan ma rabaan sababta aanay meeshan uga tegeyn baan idiin sheegay caawa hal sabab baan idiin sheegay niman kari godob badan bay galeen 2030 sano dad bay dilayeen dad bay dhibaateynayeen dad bay beeroodi qaadanayeen dumar bay leenayeen marka waxa weeye sababta Muuse uu kursiga iyo inay kaahin iyo Saleeban munaafiq ay isugu dhajinayaan wax kale maaha waxay isleeyihiin haddii imika doorasho la qabto nimanka mucaaradku ku guuleystaan waa la idka aargoosanaya ilaa waxay sameeyeen bay ogyihiin waxay sameeyeen bay ogyihiin waxay rabaan in aan meeshan doorashona ka dhicin weligeed ragana aanay soo bixin madaxayn lagaaga tagnaada la rabaa waa inaba kan idee waa guiltis waa dambiilayaal dagaal weyn Muuse waa dambiile dagaal halku ku baxa halku ku noolaanaya bal imika haddii imika xilka haddii kursiga lagala wareegay halku ku noolaanaya u baxsanayd ma joogi karo wadanka Saleeban munaafiq ma joogi karo inaka yahuud ma joogi karo meesha marka niman kari de ma joogi karaan dalka Saleebanna waa baxsanaya Muusena Jabuuti iyo meesha soo baxsanaya way ogyihiin waa ay dambiyo badan bay galeen inta dambi ee galeen loo haystay ogyihiin in la dilay ogyihiin markaas sharciga marka uu qoran waxa weeye new mission hadii aynu ka tagno ama deeb ragaas ay ku guuleystaan waa la dilaya assassination baa la ugu dilaya waa la xasuuqaya marka meeshan aynu joogno weliga joogno kursiga saas ay u sii adkaysanayaan ma aha macnaha hadii la deyn lahaa maanta way iska dhiibi lahayn laakiin waxay ogyihiin in la deyn cidda deynaysa Muuse ma jirto qof maanta Muuse deynaya dama jirto inay kaahin lama deynayo Saleeban munaafiqna cid deynaysa ma jirto barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynayaa waxaan leeyahay jabhada weerarada idinku soo maqan caawa ilaa salaada subax feejignaada meeshaas madaxa kor u qaada meel walba iska fiiriya mashquulkan kale iyo waxaan kale howlahan iyo joojiya heegankii naas waa inaad laba jibaartaan meesha haddii laydinku baabiyo adeer halganku u istaagay halganku u istaagay waa garanaysaan qaswatulbadar qaswatulbadar dagaalkii koowaad ee uu nabigu sallallahu calayhi wasallam galay buu ahaa haddii laga guuleysan lahaa asxaabta badar haddii laga guuleysan lahaa islaamku dee muu sii socdeenba oo laakiin dee ilaahay baa magaraasahay dee guusha siiyey oo ku gaaladii dee lagu laayay dagaalkaas ceelkii badar lagu furtay in 300 ee magaraasaha qof laga dilay qaniimo badan laga helay lagu cibaadeystay marka waxa weeye nimankiina buurta ku jira dad baa indha u tihiin waxa weeye hal meelana hadda isku ururinay kulli ciidanka aad baa u taqaanaan eegaga badiya hal meelaha wada joogina taatikada badiya farsamooyin badan isticmaala farsamooyin aanay arag isticmaala dharka u bedela gabadhida u bedela sirdoonkiina badiya waxaa la isku dhaafay sirdoon sirdoonka waxa kugu soo socda hadaanad ogeyn
odmeeshan ku jirto buurtan de marka dambe adoo mahreen jooga lagu mireeyay gabigeega waana suu rabo muuse ma garad wax waan waan la yiraa iyo hebel baa la hadlayaa iyo oday baa la hadlayaa waxa dhageysina idaacaddaas uu yana idin shidmin aad baad islaamayaa intaasan barnaamij ku soo gabagabeeyay asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaat wixii xoog cusub halka kala soco fadlanna muuqaalka si shar gare page kana follow soo dhigay aad baa maasin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala